kastoo dalkeena Soomaaliya uu ka soo kabanayo dhibaatooyin soo gaartay burburkii dawladda dhexe ayaa waxaa jira dad fara badan oo midowadantu gaaray u hayso halkan aad wada arkaysan waa xarunta Ehelugeyr waxaa la aasaasay sanadkii 1997 ujeedka loo aasaasay ayaa ah daaweynta dadka dhimirkila dhaqan toosinta xanaaneynta ama korinta ubadka aan aabaha iyo hooyada lahayn iyo waliba sidoo kale kuwa naafada ah oo Ilaahay aan u dhameystirin lixda lixaad waxaa jira dad la keenay iyagoo caafimaadkooda tamaam ahayn balse markii la saaray quraanka alle loona fidiyey dadaal dheeri ah dib u helay caafimaadkooda maantana ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda maanta jirta sheekh cabdiraxmaan muxuu xaaji maxamed waa guddoomiyaha xarunta Ehelugeyr waxa uu daryeel u fidiyaa si bilaasha dadka masaakiinta ah waxaana uu ka sheekeynayaa barnaamijyadan ay xanaaneeyaan iyo waliba sida ay uga shaqeeyaan dib u helidda caafimaadkooda waxaan wadnaa wadaa xarunto 22 sano 97 ilaa 2019 maanta la joogo idinka isku darsada 22 sano ayaan hooshan Ilaahay dirtay u wadnaa saddex qaybood oo bulshada Soomaaliyeed ugu culus ayaan hooshooda qabanaa waa koow ilmaha yaryar inta la iska soo duuduu habeenkii dirigada la iska soo dhigo ilmahaas waxay ahaayeen waa korinaa ilmahaas waxaa noo joogtay afar laba kamid ah waa geeriyoodeen gabar waana laga xoogay sanadii 2013 ayaa xeradan xoog loogala baxay iyo qor iyo markaysa tekniko iyo balaayo waana loo awood sheegtay wiilna waa ka haddana la jooga ilmaha dariiq laga soo qaado afartaasi markaysa ahaayeen kuwa kale waxaa jira marka ayagu dariiq laga soo qaaday laakiin dad ay xanaaneystaan noo sheegeen oon ku dhaqaaleyno hadba wixii markaysa la heli karo oo annaga markaysa ay yiraahdeen annaga hana lagu ogaado kuwaas waa ilmaha dariiq la iska soo dhigo oo bulshada kuwa u culus ah oo la rabo qof kasto Ilaahay dirti u qaado inuu wiil ka dhigto ama gabar uu ka dhigto si jannada Ilaahay uu helo cuqdad laga ilaaliyo iyo takoor midnaba qolada labaad oon ilaalino oon xafidno oo oon aruurino waxaa ka mid ah dadka waalwaalan oo miirka ka tegey oo dariiqada la isaga ilaaway oo rag iyo dumar leh oo cid soo sheeganaysan lahayn sacdiya waa gabar caana oo qof waliba oo muqdisho jooga uu aqoon u leeyahay haddaana maskaxdiina boqol tilaabo dib u celiyo ama aan idin soo xusuusiyo waa gabadhii gawaarida muraayadaha u tirtiri jirtay lacagtana ka qaadan jirtay waxaa ka muuqda bidhaan qurxoon si la mida caafimaadkeedu waa mid buuxa waa kana sheekh cabdiraxmaan oo mar kale sharaxay waxaa ka mid ah gabadhan walaasheena ka mid ah oo caana oo la wada yaqaanay dadka muqdishooga dhan ay yaqaanaan sacdiya la yiraahdaa isgooska bakaaraha waa gabadha iyadoo qaawan xashiish sigaar lagu daldalaayo iyo qamri calaq baabuurta tirtiri jirtay maantana sida ay iftiinaysa waa ujeedaan isgooska bakaare keliya maaha isgooska soobe ilaa markaysa ceelasha biyaha ilaa banaadir ilaa xamar weyne meelay ordu jirin lama arko ilaa afgooda dad baa ku soo arki jiray iyadoo qaawan xashiishii bal afka wato ayaa markaysa dariiqadii hor jirtay taqaawan maalin waxaan xasuustaa Ilaahay uu markaa tiga yahay meesha Cabdal Shidaal ilaa suuq bakaar mobile uu gado intay soo istaagtay sida hooyadood ku dhashay iska dhigtay way dhar ka dhayn iska dhigtay maalintaas waa maalintaan markaysa kow aan soo qaaday ba ninkan waxaa laga soo tirxiray dalka isu tagay Imaaraadka Carabta kuma hadlo afka Soomaaliga balse markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde waxaa loo heystay shaqsi basaas ah ama jaajuus ah balse markii la ogaaday in dhimirkiisu dhameystirneen ayaa waxaa la keenay goobta xanaanada muddo 9 sano ah uu ku jiray waasi caafimaadkiisa 9 sano ka hor ayaa tarxiil ahaan waxaa looga soo tarxiilay Abu Dhabi asoo waalan umir ka maqan yahay af Soomaali dhan ma yaqaano af Carabi buu ka saaya baasaboorkiisa ahayna anaga maalinkii la soo tarxiilay diyaaradda markii degtay oo laga soo dejiyay diyaaradda ku cararay ciidamadii waa fahmeen ninka inuu wax si ka yihiin waa la qabtay waa la jeebay nina soo boodur ninka waa u jeedin xaaladiisa xarunta aan lugar hal geeyo dadka dhibaateysa la soo geeyo sidaa lagu keenay baasaboorkiisan haynaa taariikhda saa cadeynay kontan ilaa sana baasaboorku u qoran haddana lixdin ku jir waa 9 sano haynaa cid ka dabay ma cid soo sheegay cid soo raadinayso lama hayo waxa dhacday 3 sano ka hor walaashiis la helay si loo raadinayo asi markuu roonaaday caafimaaday la wareestay
hooyani walaashay adoon ka soo arnay dibe joogta way iga weyntahay ida waayela waxa ay sa tamale walaashay la raadi lambarkeeda la raadi ninkaas markii albaabka noo keenay oo albaabka markaa ka shaqeynay lambarkiisa la raadi lambarkaas soo raadi noo soo helay walaashay waxay sameysay hal sanay boqol dollar u soo dirtay waa saddex sano kor ugu hal sanay boqol dollar u soo dirtay waxaan ugu dambeeyay warkeeda 2017 wiilka Cabdiraxmaan Mucow 19 sano jir waa hadda waa nin weyn oo qaan gaaray 19 ka sano anaga hayna cid soo sheeganeeda cid ka daba imaaneeda cid inta ku dambeeydaheeda midna laba hayo laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin aabba fiican iyo hooyo fiican oo aniga xaaskayga oo hooyo ah iyo shaqaalahayga iyo walaalahan oo dhan iyo axbaabta markaysa kulli madaxa lagu qaadaa gabadha kale ayadana fuusiya la yiraahdaa ayadana qaraxisoobe hadda laga joogo sanadii dhowr bilood ayay markaysa gabadheeda iyada isla noolay waa berigaan ay deganaayeen gabadheenina qabay ay ka baxsatay habeen madow guriga ka fagatay qaraxisoobe dhacay waxaa loo maleynayaa qaraxisoobe inay ku dhimatay waa raadinayeen anaga intaan ku haynaa marka sanadii dhowr bilood waxaa dabeecadeena ka mid ah qofka kow markii la soo qaado sida uu yahay xaaladdu ku sugan yahay wasaqda iyo kul waa la sawiraa suma haddana marwalba si isu bedelay markay fiicnaatay caqligeeda uu markii taam noqday maalmaalma ka mid ah waa wada suuqa bakaaran ku soo wareejiyey nina WR anaa ka saay gabadheeda ay la nooleed waa beridan degan ee cabmasaajka calboole agtiisa gabadhii aydii keena gabadhii ninkeeda soo socda subaxdii noo yimid gabadhu waa isku boodeen hooyaday waxay u maleeyeen inay ku dhimatay qaraxisoobe oo in baa ka dhacday naxdin qaraxisoobe aad laga joogo sanadii dhowr bilood u jeedaan waa 13 jir aad u fiiriya jeesintu jeesh waa 13 sano jir hooyis waa dhimatay istaag hooyis waa dhimatay sida aabiis aan noo keenay aabiis ayaa noo keenay si intu jeesh aabiis aan noo keenay aabiis waa waalan yahay saa u jeedaa cunuga asagana waa maqan yahay intu jeeso aabiis aan noo keenay wuxuu yiri hooyis waa iga dhimatay anigana khafiif aan qabaa waa ii jeedaan anigana khafiif aan qabaa waa ii jeedaan waxaan ku masruufa ma hayo guri aan ku hayo ma hayo habeenkii waa qaylina daris waa igu dhibsadeen sheekho wadaa masaakiinta aruuriye ilaahay garabka ha gale haddaa rabta siida haddaa rabta hilibkiisa karsada haddoo dhinta duuga maalkeen ugu dambeysa Aba dhanaadooda arkaysan dhalashadeeda waxa ay kasoo jeedaa dalka aanu jaarka nahay Ethiopia. Waxaa sila ciyaar rafaad uu ka yeestay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aden Cade. Waxaa loo soo gudbiyay xarunta ee Luqeyr, balse waxaa wali socda daryeelkeeda caafimaad. Waa gabadh Ethiopiana garbasaarka cagaaran saaran qoraxda ka kac laga leeyahay laakiin la kicinaya cambuurka buluuga wadata saa u taala tinteeda anaga ka xirnay tinteeda dabaday gaaraysay laakiin maxay kuugu taalaa way duuduubtay sidii hindido kale maxay sameeyday soddon musmaar ay ku kawisay soddon musmaar kala marshan loo yaqaan ilaahay baa shaahidka soddon musmaar ka bixinay dhanka kale dadka ku jira xanuunta xanaanada ee Luqeyr ee daryeelka dadka dhibaateysan ayaa waxay dalbadeen in dawladda Soomaaliya ay la soo gaaraan gargaar degdeg ah iyagoo loogu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii dib ula midoobi lahaayeen reerahooda كان تعيش مع رجل صومالي يدعى حسين محمد حسين عبد النور انا جاب... تعيش مع مين معك قول عبد الرحمن معك مع عبد الرحمن محمد معه قول مع عبد الرحمن معه مع عبد الرحمن معه كم سنه عاشت عشت معه تقريبا لا ما تقريبا سنه او سنتين لا فقط ثمان سنوات انا عايش مع حسين عبد النور واي مسكين واي وحميست انا وحميستي ولا ليالا واني توغينا يا واسل شقينا مساكينا ودنا هاي نسوتا كولا بدل اي بدل اي دركا خرنا نسيان بدل نكلو هاي وحنا سو خرا اخر انا خير اه بدل نك سو روري لا وري اما دان لي نك سو روري الفرسيال انا هاي مقنا شيخ عبد الرحمن معو ayaa ugu dambeyntii dadka dhimir kala misana ku dayacan oo xitaa aan awoodin inay helaan daryeel caafimaad kuranool gobolada dalka ayaa waxa uu sheegay in lagu soo wareegiyay goobaha ay ka joogan dalka si loo keeno xarunta ee Luqeyr laguna dabiibo si bilaash ah Abdullahi Cabdirazaq Aden Azani Star TV Muqdisho